magaalada Hargeysa maanta waxaa laga furay shir weynaha maalgashiga ee taabagalka xiriirka dhaqaale ee dunida. Shirkani waxaa ka soo qayb galay ganacsato kala duwan, masuuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland iyo guddoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga. Inta ay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga oo faahfaahin ka bixiyay shirkani. Ujeeddadan shirkan masuuliyiin ganacsiga runtii wuxuu ahaa shir aad u muhiim ah oo muddo la qabanqaabinayay. Ujeeddadiisu ay tahay sidii dadkeena ganacsatada iyo dadka ajnabiga ah ee ganacsatada ay isugu xirmi lahaayeen, ay isu weydaarsan lahaayeen xog, ay isu weydaarsan lahaayeen runtii waxqabad buuraa. Waayo maanta waxaynu u baahnay nabadgelyada waxaynu wadankeenu waxaan ahaynaa maxay tahay jaansiyo fara badan oo u baahan wadankeena laga maalgashado. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga oo isna ka waramay shirkani, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi qabanqaabinay aan idinku soo dhaweynay ee aan ugu magacdarnay maalgashiga taabagalka ah iyo xiriirka dhaqaale ee dunida wanaagsan. Runtii waa barnaamij ay naga gacan siiyeen Dimes iyo ciddii kale ee Facebookka siinaysay. Waana mashruuc ay ugu talagalay in la isku barto business to business oo laga wada hadlo wixii local companies iyo international companies iyo the whole region as well, wixii af Soomaali ku hadlaba inaynu kaga faa'iidaysano oo isku baranno oo ay baamustarwaala ina dhexmaro. Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xubnihii wasiirada ahaa ee ka soo qayb galay, iyagoo goobtaas inay hadallo kala duwan ka jeediyeen xubno ka socda ganacsatada kala duwan ee shirkani ka qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca bankiga Premier Bank Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu shirkan ka soo qayb galno. Shirkan oo kulminaya maalgashadayaal fara badan, danayaal fara badan oo dhaqaalaha Soomaaliland doonaya inay maalgashadaan si una u maalgashadaan. Premier Bank Somaliland wuxuu furnaa ilaa December 24-keedii magaalada Hargeysa laga furay, laakiin liisanka Banka Dhexe Soomaaliland wuxuu ka qaatay sanadkii 2016. Waa bankiga ugu dambeeyay ee dalkeena soo gala. Anagoo ah Telesom Group, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno exhibitionkana mucarwadan ee loogu talagalay investoriska ama dadka maalgashadayaashii inay isugu yimaadaan. Maadaama aanu nahay mid ka mid ah ama maalgashadaha ugu weyn ee dalkan maalgashaday, sektoro kala duwan ama qaybo kala duwan oo ganacsigana aanu ku jirno. Magacaygu waa Hodan Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan ku faraxsanahay that we are the main sponsors of Investment Forum 2017 organized by the Chamber of Commerce, Industries and Agriculture in Somaliland. Isman Ahmed Isman, Star TV, Hargeysa.